xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda gobolka galguduud kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal iyo labadiisa ku xigeen guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ayaa waxaa loo doortay maxamed xuseen tahliil caloolgeel halka ku xigeenkiisana loo doortay cabdiraxmaan axmed cigaal guddiga ayaa haatan wixii ka dambeeya looga fadhiyaa ku dhawaaqay qida jadwalka doorashada si loo dardar geliyo waqtiga ayar waqtiga yar ee hadhay dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in Ahluzuna ay ka hor timid gabi ahaanba doorashada guddoomiyaha guddiga iyo ku xigeenkiisa xildhibaanada Ahluzuna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn dhismaha guddiga gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu doortay magaalada dhuusamareeb Ahluzuna ayaa isla rabta guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha mar hadii ay dawladda dhexe qaadatay guddoonka baarlamaanka galmudug Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV.